kusoo dhawaada dhigaystayaal iyo daawadayaal hubinta sicirka iyo suuqa ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo idinkaga imaanaysa magaalada Boosaaso waxaan idinla socodsiinayaa anigu ah Yasiin Axmed Orsame iyo Yasiin Seeso aynu ku bilownay kiishka bariiska magaalada Boosaaso waxaa la kala siisanayaa $30 kiishka burka waxaa la kala siisanayaa $35 kiishka sonkorta waxaa la kala siisanayaa $49 kartoonka baastada waxaa la kala siisanayaa $10 kartoonka saliida waxaa la kala siisanayaa $32 kartoonka kalluunka oo marka waxaa la kala siisanayaa $35 kartoonka kalluunka ee xaabo ee dalka waxaa la kala siisanayaa $33 caagada saliida waxaa la kala siisanayaa $6.80 daasada caanaha waxaa la kala siisanayaa $6.10 kartoonka biyaha ee hubaal waxaa la kala siisanayaa $4 kartoonka caanaha ee amis waxaa la kala siisanayaa $97 dhanka kale ee suuqa qudaarta ee magaalada Boosaaso haddaynu maanta eegno kiloga baradhada waxaa la kala siisanayaa $0.80 kiloga bashasha waxaa la kala siisanayaa $1 kiloga yaanyada waxaa la kala siisanayaa $1.02 habada mooska waxaa la kala siisanayaa $0.25 habada qaraha waxaa la kala siisanayaa $5 habada batiqa waxaa la kala siisanayaa $1 dhanka kale ee suuqa seelada ee xoolaha ee magaalada Boosaaso adiga qalinka heerka koowaad waxaa la kala siisanayaa $75 heerka labaad waxaa la kala siisanayaa $15 heerka saddexaadna waxaa la kala siisanayaa $43 dhanka kale ee suuqa seelada geela haddaynu eegno magaalada Boosaaso geela qalinka ah heerka koowaadna waxaa la kala siisanayaa $950 heerka labaadna waxaa la kala siisanayaa $780 heerka saddexaadna waxaa la kala siisanayaa $640 dhanka kale ee suuqa shidaal haddaynu eegno magaalada Boosaaso tanaga naafatada magaalada Boosaaso waxaa la kala siisanayaa $20 tanaga baasiinkana waxaa la kala siisanayaa $20 iyo $6 hubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imanaysay magaalada Boosaaso waa nagaynta waxaana idinla socodsiinayay anigu ah Yasiin Axmed Orsame iyo Yasiin Seeso moogta macmil in akoonka Safe Account oo ka mid ah akoomada Salaam Bank aad degan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga goobtaada shaqada iyo meel kastaba waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga xidig lacagta afar gees Safe Account waa konto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo kaliya ku keydso lacagahaaga kontada dhigaal ee bangiga Salaam